runtii qofka maangaabka ah waa noocno midhan ee jaahilka ee raba isagoo hadday tiisii ama gobolkiisii ama meesh ka soo jeeda ama meesh ka soo jeeda ay burburtay inuu beeraha kalena inuu burburiyo jecel waa jeel. Laakiin inaad ku dhawaanato xukunka Soomaaliya kala goynaya haddana qabiil baa qabiil haysanaya waxaas wax jira maaha waxaasi ma shaqaynaysa. Aniga marka ree awdalo waxaan leeyahay idinka war waxa hayeelinina waxba yaan layd cabsiin hadday ugu badato boqol qof baa dhimanaysa dib dambe adduunka laydin ku imaan miya bardambe wallahi laydin soo aaday waxaa marna hawgabanin. Aniga taasaa idin leeyahay odayaasha hadda waxay leeyihiin nabadda ha la ilaaliyo war nabadda dhulbahantaasaasi aa jira nabadda ha la ilaaliyo waxaas waa waxa dadka lagu baqsadow hal haboon nabada ha ilaalinina haddii nabad laydin sii waayo iska celiyo haddaan nabad ammaan haddaan laydin siin iska dhaasha ha ogolaanina waxaa marna ha ogolaanina gudinaa yidhaahdo nolol nolosha ilaahay baa haya binaadamka nabadda dad baa inoogu yeedhaya marmar baan dhegaystaa qaar miidiyaa ka hadlaya oo dad inagoo dibadda jooga u khudbadaynaya haddayna kama ahayn dadka u khudbadaynaya waa dad shisheeya oo aan inoqoon inaka aan inoqoon xaaladeedaan inoqoon weliba qaarkood kuwa halka waxbarasho u soo raadsada ay yihiin ayaa inoo khudbadeeyo yidhaahda meesha burburiya sidii dad bilaa caqli inaad nahay oo kale ah anugu mid baan idin odhan lahaa waalidiinta waxaan leeyahay haween iyo ragba inaad ubadkeenna aan gaadhsiino nabadda iyo waxaan ku noolahay iyo mustaqbalka halkaan ka soo safarnay iyo halka aan joogno boorama maanta maalin ay ka qurux badan tahay ma jirto horumarkaasina wuu sii soconayaa. Waxaaban iminka maqlayaa dahabna inaad hesheen bal dahabka sida loo maamulo qoladan aqoonyahankana waxaan leeyahay aqoonyahankee nuw bal dadkan in waxyaabaha ay haystaan siday u horumarin lahaayeen ataluuyin uga samaysaan oo fikir la curiyo siday isku kaashan lahaayeen ay wax u qabsan lahaayeen. Dhulkeenna uu inoogu filan yahay wax badan baan anugu ogahay dhulkeenna wax khayraadka yaalla mid meel kale aan uga baahannahay maahin laakiin waxaan u baahannahay nabad. Ree awdal nabadda ay sameeyeen waa wax Soomaalida aan dheernahay taana inaan ilaashanno yaa waajib nagu ah cidna inay inaga dhaqdhaqaajiso maahin. Arrinkeenu waa inuu noqdaa kabaalnagi oo ku nagaanaa nabadda iyo horumarka deegaankeenna iyo dhulkeenna. Dadkaan wada degan lahay bari iyo galbeed sidaan u wada noolaan lahayn inaan ka hawlgallo oo aan isdhexgallo oo isfahamno. Bini aadamku markuu isdhexgalo oo isfahmo wax badan buu kala faa'iidi karaa, wax badan buu wada qabsan karaa. Dhaliiluhu way jiraan, ree awdal uun dhaliil kama jiraan. Innagu weliba mid baan dheernaho gudaheenna isma layno, xaggaa walaalihiin waaba la islaayaa. Marka waxaan idin odhan lahaa wariyaanan inaka laynu ruxruxidnin ana waxba inu ahayn. Cabdisalaan ilburaan haddeer arkaayey waxaan xasuustaa markii xabar lagu dhawaaqay xabar ee dibashiisintii Jabuuti kadib maalin Kanada lagu shiray oo shan boqol baa isku timid cajalada ka dhegaystay wuxuu yihi shan boqol baa maanta ku joogtaani saab cabdi cabuud waa la furay ee contribution bixiya contribution-kii $10 baa la isku qoray. Nimankaa dibadda joogo nimankaa jaamacadda $10 isku qoray ayay qaarkood rabaan inay dagaal geliyaan dadka nabadda ku nool. Waxaasoo kale in la dhegaysta maayo caruurteennana maanta caruurtooda yada iyo dumarku maxaakumaan. Laakiin ha looga digo waxyaaba fitnada oo aanan danteenna ahayn oo aanan sharafteenna ahayn in caruurteenna loo mariyo ma garanaysaa miidiyaha oo caruurtu idinkoona ogeyn ay iska kacaan. Waxaan dib idiin xasuusinayaa 2000 markay ahayd anoo madaxweyne ku xigeen qolo firidooniya la yidhaaho berigii maaragtaanay tidhi wadooyin baan samaynaynaa qolo gaala ahayd wadooyin bay samaynaynay waxay samaynayeen waxyaaba dhibaato ku ah wadankeennu badda inay sun ku shubaan iyo waxaasay ahayd. Buugtii markaan soo qaaday qoladii jaamacaddan idhi war bal idinku dadka u akhriya waa la akhriyey
خطر اینا یه هیچ مرکی لوگ ادی سیدی به هوش کل مات. بری گاز سالون شه گی. ریا اودال اودایی دیه بارلا با کوه مالی تا ویفودیه. گوری کا مرتی دا. ولگه یا اودایی وقتی کان نولی نیمانت جوگان. و مالی تا فردیه. و عکو بی نوار نیمه یهو. تصویری رو سومالی اردن با کوچی ربا. و قلن عیب لیلا و یا اردن حسون صعود عروت. یا مرکالی شه گی. و حالی. هرو وحر ربا مریم بال ما کمی دا. این انتقال کن قلودن عدلی دین موضوع دلاره اینو این این مذاحون و نو و الله با دیکم باید و این گاری و یلهی و یکنده گی و حویه و حکستو رادی نو ریا و دل خدا نه سوال نه و که گاری نه حاضر و حبه که گاری می‌نو داد که نیال لغو و حالا معلالهی لغو صوفت را لحابین و لغو شکی و حیاب حلمان این سوال نه دل نگه حلمان مالم به این تیان حلی لکری نان حلی لینا می نوارد کلا در دار میاد دیوان گلین تا ما سمايسان مالم به این دو تا لیلا هدو بارلا ما کاید گوبل با عد که اولی یه وحلا گوسیو حداد است دیوان گلین ویدار رو تیرای رو بقول که کیار از دیوان گلیسان این تا اون بالا دیگوسین ما آبان کردن و حالا کلا در دار میاد داد کی لیلا دکوه انسان این استیوان گلیان، او ترا دوغو بدن، او بری تو وحکو رادسن کرتو این ایلا صبحان، و هولاه لویالا، حولی نه رادیلا با حساب نواهی نکتر نه، مهای اینا گل دیمارو شقای نکب سلا، وحیابها سال نوده کلا حضیا، مدت لباد، وحان ادکولا تلی نیا، و